marka tawxiidku aakhirana ama marka ugu horeyso naarta ka mamnuucaya jannana ku geynaya ama haday macaasidaadu tiro badato oo naar ku geeyo dambigaagu akhiiran buu ka soo saaraya jannad galaysa marka waxa weeyaan tawxiid hadaad ku dhimatay waxa la hubaa inaad janno gali doonto ama xagga hore ka gal ama xagga dambe ka gal tawxiid hadaad ku dhimatayna waxa la hubaa inaad naar ku waaraynin ama marka horeba ha gelin ama hadaad gasho inuu ilaahay ka saarayo subhanahu wa ta'ala idan waxaan leenahay ayuha alhibba inaynu qadiyadan ka dadaalo oo dadka laa ilaaha illa allah saxno oo u hubino waa wax mashaakilkeena dhan xal ah siiba waxaan tilmaamayaa dhalinta yaryar ee casrigan Yurub ku kortay ee cilmaaninimadan iyo ilxaadkan iswata bartay ma anfacayo quraan la qaybsiyo kaliya Soomaaligu wuxuu rabaa inuu yiraahdo carruurta quraankaan baray dabeetana uu moodayo inuu xujadii ku oogay quraan ay xifdiyaan xujo ku oogi maayo walidalik ayaa ahad ulamaaa Soomaaliyeed baa wuxuu tilmaamayay niman baan ku yiri war tawxiidka dadka aad ugu dhigo waa marka sayidada ma anaga yararkay aad bay u fiicay noqon bal iigee baan ku yiri malcamadiisaani ma yiri quraanka kuwii inan baan u yeedhay buu yiri quraan ma qaybsantay haa imsa qaybsantay 15 jis dhankaas aan wala baxay buu yiri waa nin reer galbeedkiiyo warkooda yaqaana si fiican baan ula sheekaystay buu yiri warkayga reer galbeed baan ku akhriyay dabeetana su'aala weydiiyay waxaan ku yiri buu yiri really do you believe God run ahaantii ma rumaysantay horta ilaahay jiritaankiisa doo gaadhay shariitanka quraan anaga qorsan tay madaxa saad tirtirbay tiri buu yiri there's no enough evidence ma cadaymo fiican uma hayo 15 quraanana waa qaybsantay maxaan uga dan leeyahay markaa Soomaaliya dadku ahlu tawxiid buu ha shubahaadna ma arki jirin quraankiisu qaybaaba ku filayo anfacayay laakiin halkan hadaa tirahdaan quraankaan u qaybsiinay quraankaan u dhignay warkaas ku badbaadi maayo wax la xifdiyay quraan aanu garanayn wuxuu sheegayo sidoo ugu badbaadaa waa adagtay waxaynu u baahanay waxa weeyaan dadkan inaynu tawxiidka u dhigno dadkan inaynu tawxiidka u dhigno ama tawxiid ar-rububiyyah noqdo ama tawxiid al-uluhiyyah noqdo ama tawxiid al-asmaa wa sifaat la ilaha illa allah dadkan inaynu si fiican uga dhaadhicino waana mas'alada ka yarina ku badbaadayo ka weynina ku badbaadayo wadankeenuna ku islaaxayo idan waxaan labada daris ee ka shal akhriye kan maanta akhriba uga dan leeyahay war hataa hadaynu adduunyo doonino tambay ku islaaxaysa tambay ku jirtaa adduunka islaaxiisi aakhirana walba waa isku waafaqsaneen sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin